naafada Soomaaliyeed ayaa waxaa la ogaaday inaysan wax tixgelin aysan ku lahayn hay-adaha dowladda ah, goobaha ganacsiga, meelaha dadka isugu yimaadaan, iyo hoteelada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Haddaba arrinkaasi waxaa u kuurgalay wariyahayaga Casa Sheekh Axmed Cadde warbixintaana inooga soo diray magaalada Muqdisho. waxaa la ogaaday in naafada Soomaaliya oo tira ahaan lagu qiyaasay 20 ilaa 25 boqolkiiba inay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed aan laga tixgelin dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada, taasi oo lagu tilmaami karo midabtakoor dadban oo dhanka nolosha ah. Maxamed Cabdul Maxamed waa shaqsi ka tirsan naafada Soomaaliyeed balse helay fursad aanay helin inta badan naafadii la midka ahayd, waayo waxa uu muddo ka badan 26 sano ku noolaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Maraykanka. Maxamed markii uu Muqdisho yimid waxa uu dareemay tixgelin la'aan ka jirta goobaha ganacsiga, qaar ka mid ah xafiisyada dowladda, hoteelada, iyo weliba xafiisyada madaxda sare, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muuqaalkani waa Maxamed oo dhibaato ku qaba gelitaanka mid ka mid ah hoteelada Muqdisho, goobaha la isugu yimaado, iyo guud ahaan goobaha ganacsiga. Kuma arag 15 maalmood baa Nairobi joogo, la raadinaya hoteel aan dego, waa la waayey. Nairobi jooga halkan laga raadinahayey, anoo xagga jooga yaan la ii raadiyo, waa la waayey. 15 maalmood markii la raadinayay iyadoo la helin baan imid, hoteel karaan imid, kadibna waa la waayey meel aan geli karo. Guri aan degi karo, musqushiisa isticmaali karo, waa la waayey. Waxay noqotay anigu inaan samaysto injineer loo yeedho oo cabiro oo hagaajiyo, taasaan hadda isticmaalaa. Meelaha qaarkoodna waa la qaadaa. Maxamed Cabdul waxa uu u baahan yahay marka uu degayo hoteel ama uu dukaameysanayo in aanu u baahan caawimaad qof kale ee uu awood u leeyahay gelitaanka meel kasta isaga oo aan la caawinaynin. Waa inaad 2-3 qof heshaa oo ku qaado oo meeshii ku geysa. Qaadidaasu fiiri dhibaatay leedahay. Waxaa jira 2 waxyaabood. Waxaa leedahay waa safety iyo dignity. Qofku in la qaadqaado ma jecla, sharaftiisa wax u dhimaysaa in la qaado. Safetygiisa wax u dhimaysaa haddii la qaadayo uu jabi karaa, uu dhibaato ku dhici karta. Marka labadiiba waxay ka dhigaysaa qof miskiin oo waxba qabsan karin, tabar lahayn inaad tahay. Marka haddii intaa yartaa la sameeyo, waa taas ay laga badbaadin. Maxamed muxuu ka qabtaa dalka Maraykanka? Nolol ceynkee ah ayuuse ku haystaa? Kamina dhan baan manager ka ahay. Ma garatay? Anaa shaqaaleeya, anaa fayr gareeya, ma fahmi? Anaa cayriya, anaa ii shaqeeyaan, ma garatay? Anaa dalacsiiya, qof naafaana waan ahay. Marka haddaan xagga saa ku sameeyo, halkanna waa inaan ku sameeyo. Oo Soomaali ahayn oo ajnabi ah. Maxamed Cabdul waxa uu booqanayaa mid ka mid a qolalkii uu ka deganaa cisbitaalka Martini 26 sano ka hor, oo ay ilaa xilligaasi ku nool yihiin naafadii 77, isagoo xusuusanaya saaxiibadiisii ay wada seexan jireen Martini. Inkasta oo aanay Soomaaliya seexin xeerka qaramada midoobay ee xuquuqda naafada, haddana waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay amar cad ku soo rogto hoteelada, goobaha ganacsiga, xafiisyada dowladda, iyo meelaha la isugu yimaado si fursado ay u helaan naafada qaarkood, gaar ahaan kuwa kursiga naafada ku socda. Labada jeer baa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labada jeerba waxaan u sheegay sababtaan u imid iyo dareenkaygu wuxuu yahay dadka naafada ah. Waxaan ku yidhi adigu waa taqaanaa meel baa Amerikaad joogtay, waad ogtahay xuquuqda dadka naafada ay waddankaa ku leeyihiin, laakiin meesha waxba kuma ay lahaa. Yacni shaqo kama heli karaan, waxbarasho kama heli karaan, guri ay ku noolaadaan ma lahan oo ay ku noolaan karaan, meel ay wax ka iibsan karaan male. Ummad dhan oo 2 milyan ah oon qorshahaba ku jirin, oon tiradaba ku jirin, oo waxba loogu talagelin, dadar waxaa yidhi adaha hadda xilka ku saaran yahay, adaha xaqa ummaddan qaadae. Waxaan ka codsaday inuu weliba sameeyo hay-ad qaran oo dadkaa danihiisa ka shaqaysa. Weliba waxaan soo jeediyay inuu sameeyo wasaarad arrimaha naafada u taagan oo
أنا أقول لك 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 أنا أقول إن هذا ولا هذا ماريو ليس كلا جرنا قرية مركوين وشقري قبته. سكستوا ها هاتي دولة الصومالية عيال لقفر يا إن أي وحكبت الكوسا ميسو أرمها نافذة الصومالية حسن عدي صومالي كيبل مجلة مقدشو.